kulankani ballaadhan ay goobjoog ahaayeen mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Tuudheer ee gaasimka isbitaalka guud ee Burco xubna kamid ah uqaasha gobolkan Tuudheer dhakhaatiir laamaha garsoorka iyo cadaaladda ee gobolkan iyo sidoo kale to xubna kamid ah weenka gobolka Tuudheer ayaa waxa uu ahaa kulan lagaga hadlayo tacadiyada ku dhacay binaadanka gaar ahaan kufsiga waana soo qabay qabiye kulankani xarunta Baahikoob hay'adda UNDP sidoo kale to isbitaalka guud ee Burco kulankani uu socon doono muddo hal maalin ayaa waxa lagaga doodaya tacadiyadaas iyo sidoo kale sidii xal looga gaari lahaa cadeymahooda ugu horeynta waxa kulankaasi ka hadlay gaasimaha isbitaalka guud ee Burco Dr. Cabdikariin Hayaan Maxamed iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Tuudheer Marwo Faadumo Cismaan waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in xal waara laga gaaro tacadiyadaasi uu kufsiga kowga ka yahay arrintan aan halkan isugu nimid waa hawl shaqo yani meel kaga beegan bulshada oo aan ka wada shaqeyno hawshaas oo ah mid runtii aad iyo aad u xasaasi ah oo ah yani tacadiyada dhaca ee gobolkeena ka dhaca oo ku dhaca yani dad kala duwan caruur dumar iyo yani dadka jilicsan ama nugul arinta waxa ka wada shaqeeya hay'ado kala duwan hay'ada sharciyada iyo maxkamadaha CID-da dambi baarista shaqaalaha caafimaadka marka hawshan waxa weeyaan sidii la isla jaan qaadi lahaa ama isfahan looga wada qaadan lahaa marka waxaan dee anigu yacni caafimaad ahaan iyo mas'uul ahaan baan ku tala bixinayaa in dee la iska xilsaaro oo qof waliba halka uu hawsha ka leeyahay runtii aad iyo aad wax looga qabto aad iyo aadna ugu digtoonaado loona dhiga nuglaado maadaama wax ku xiran waqti iyo baaris iyo arrin aad u xasaasi ay tahay tababarkeennu saas inuugu furan yahay iyo isfahan wanaagsan iyo mas'uuliyad fiican waqtigan ama amintan waxaan isugu nimi oo isugu keenay Baahikoob oo ah maxay toolay u doodaya xaqa muwaadinka siiba xilliga tacadi loo geysto hospitaalka guud ee gobolka Tuudheer wuxuu ka caawiyaa sidii qofka tacadiga loogu geystay uu heli lahaa xuquuqdiisii keliya ta waxa weeyaan dhakhaatiir baa joogta goobta oo ka doodi doonta sida ay qofka keyskaasi ku dhacay ay u xalin lahaayeen barnaamijkiisa iyo maxay toolay wixii ku yimaadaa anagu ka maamul ahaan waxaan nahay maxay toolay dee inaan maxay toolay ka warhayno ogaano qofka la keenay tacadiga loo geystay inuu helay maxay toolay xuquuqdii loo baahnaa Baahikoob sidoo kale waa centerka waxa uu tahay cusbitaal gudihiisa ku dhex yaalla waxaa la falaqayn doonaa oo saakaad loo falaqayn doonaa oo dhakhaatiirta iyo xeerilaaliyaha iyo cid kasta u quseeya iyo maxay toolay CID-du way ka doodi doonaan sidii xal loogu heli lahaa maxay toolay qofka Baahikoob iyo UNDP-du waxay maxay toolay ka saacidaa wax ku soo faysilad garan karaya hawshaas ay ka saacidaan laakiin si baan su'aal mar walba waxa wada cusbitaalka guud ee gobolka Tuudheer baa u wada cusbitaalka Soomaaliland baa wada waa hawl qaran geestoodana waxa halkaas ka hadlay madaxa xeer ilaaliyaha ee gobolka Tuudheer Jaamac Ducaale Siciid iyo sidoo kale sarkaal sare ka socda hay'adda UNDP waxaanay faahfaahiyeen muhiimadda ay leedahay in dhakhaatiirtu ay cadeymo buuxa ku sameeyaan tacadiyadaasi loo geysto haweenka maadaama ay tahay arrin la xidhiidha caafimaadka tacadiyadu aad bay u fara badan yihiin boliisku way dadaalaan way soo qabtaan dadka waxa jira kiisas badan oo aan la soo report garayn oo reero badan ama dad badan baa markay ku dhacda ama ilmahoodi ama inakoodi ama inintoodi waxay ka doorbidaan inay dacwad iyo waxaa galaan inay iska qarsadaan waayo sida wix loogu qabanayay baan saacid ahayn muddadii baa ku dheeraanaysa cadaymi baa ku adkaanaya muxuu faa'iidayaa baa la odhanayaa ilmahan ama gabadhan la kusay markaan maxkamada geyno ay magaalada o dhami maqasho ayadii magdhow ma helayso waa laga heshiinaya waa la iska sii daynayaa ninkii lama xidhoyo ama qofkii u geystay maxaaba markaa ka dacwoonayaaba marka waxaan u baahanahay inuu qofkii wax loo geystay iyo kii wax geystay labaduba cadaalad helaan waxaan u baahanahay dembigaa dhacayna in ciddii la gasheena lagu ciqaabo ka dembiga laga galayna uu helo cadaalad marka taa waxa muhiim u ah cadaynta dhakhtarka anagu ka xeeraali ahaan kelmadda tani noogama duwana dembiyada kale ee dhaca ee dhakhtarka caafimaadka looga baahan yahay noogama duwana caafimaadka waxaan uga baahanahay qaybta dhan oo ah wixii ku dhaca jir bilaadan ee la yidhaahdo qof baa geystay tani waa un shay ka mid ah mid kastaana wuxuu doonayaa wuxuu baahan yahay in loo helo hab cadaalad oo la cadeeyo dhammaan kiisaska la xiriira caafimaadka ee uu kani ka mid yahay haddii dhakhtarku aanu cadaynin qofkaasi waxa uu u dhintay dhaawiciisa da'diisa uu mamiiqaa mise waa waalan yahay ma la kufsaday mise lama kufsan xeeraaliyaha ama booliisku dacwada kuma dhisi karaan la-aantood mawduuceenu wuxuu ku salaysan yahay sidii loo heli lahaa hab waafaqsan qaynuunka oo qofka kiiska lagu dhiso qofka xaqiisa lagu helo qofka aan dembi lahayn xaqiisa dembiga lagaga difaaco marka waa soo dhaweynaynaa kulankan iyo waxyaabaha lagaga doodayo ee ku saabsan arrimaha tacadiga waana waxyaabaha had iyo goor u baahan in la caddeeyo
iskusoo dhoriyo kulankani waa mid muhiim ah ayaa laga doodi doona tacadiyadaasi iyo sidii xal looga gaari lahaa iyo cadeymaha inta badan ku leeyihiin dhaqaatiirtu sidii waajibaadkooda uga gudan lahaayeen. Wa Khalid Bakayle, Fogaanta Goxorta, Star TV, Bro.